isku horimaadyo ayaa ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo kuwaasi oo u dhaxayay ciidamada qaranka Soomaaliland iyo isbaahaysiga bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya isku dhacyada tan ayaa waxa ay galaafteen saraakiishii hoggaaminayay ciidamada Huwanta sidoo kale waxa laga qabsaday fariisimo muhiim ah oo magaalada Laascaan oo gudaheeda ku yaala sida ila wareediyadu xaqiijinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaana awood ku muuqanayay xulufada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland oo iskarabsanaya warbixinteena waxa ay ku soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool isku horimaadyo kala duwan ayaa ka dhacay galbeedka iyo bariga magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool kuwaas oo ay ku gacan sareeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ee jiidahaasi ku sugan kuwaasi oo ku qalabaysan sanad casri ah sidoo kalena tababar sare haysta sababaha horseedka u ah mar walba inay guushu iyaga raacdana waxa koob ka ah xeeladaha iyo xirfadaha ay isticmaalayaan kuwaasi oo aan guud ahaan geyiga Soomaalida laga isticmaalin iyo sanad casri ah oo aan geyiga Soomaalida oo ay ku qalabaysan yihiin marka loo eego xulufada bariga Sool iyo maamul goboleedka Puntland sanada iyo ciidanka ay ugu babac dhigayaan Soomaaliland ayaanay marnaba macquul noqonayn inay ka guuleystaan ama se fariisimo cusub kala wareegaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland iska horimaadyada galabta iyo maanta ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa ila wareediyadu waxa ay xaqiijinayaan khasaare xoogan inuu ka soo gaaray ciidamada Huwanta kuwaasi oo ay ka galaafatay saraakiishii ugu sarsareeyay ee maamul goboleedka Puntland kuwaasi oo hoggaaminayay ciidamada Huwanta ee ka soo horjeeda ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midnimada dhulahaane iska horimaadyadii ugu dambeeyay ayaa la isku gabal dhacsaday lamana ogaan karo xugo rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha iyo sida oo kale saanada la kala qabsaday hase yeeshee saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay la xidhiidhay warbaahinta xuquuqal ayaa waxa ay noo xaqiijiyay inay fariisimo cusub oo muhiim u ahaa ciidamada isbaahaysiga ah ee maamul goboleedka Puntland iyo xulufada bariga Sool kala wareegeen waxa jira khasaare aan la tiro koobi karin oo soo gaaray ciidamada Huwanta iyo sanad ciidan oo lagala wareegay saraakiisha ayaa waxa ay warbaahinta xuquuqal u xaqiijiyeen inay jiraan fariisimo magaalada Laascaan oo gudaheeda oo ay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku hayaan kuwaas oo ay markii hore ku sugnayeen ciidamada Huwanta iska horimaadka maanta ayaana waxa uu galaaftay saraakiishii hoggaaminayay ciidamada Huwanta ee maamul goboleedka Puntland iyo xulufada bariga Sool waxana magaalada Laascaan oo ay fariisimo ku leeyihiin duleedadeeda ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gutooyin si gaar ah u tababaran ay gudaha u galeen kuwaasi oo la wareegay fariisimadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada Huwanta ay halkaasii ku lahaayeen sida warbaahinta xuquuqal ay u xaqiijiyeen saraakiil sarsare wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinayna su'aalaha ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed